soo dhawaada saaxiibyaal kuna soo dhawaada falanqaynta wararkii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka waa 20ka bisha 10 sanadka 2022 qaybtan waxaan ku falanqaynaynaa warbixinno iyo macluumaadyo ku saabsan Mareykanka iyo talaabada uu kaga aargudanayo ururka OPEC Plus uu qaaday madaxweyne Joe Biden diyaaradaha dawladda Iran oo maare looga weysan yahay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine maxay yihiin diyaaradaha nuclearka qaada ee dawladda Ruushka oo saacado ku sugnaa meel ku dhow hawada dalka Mareykanka iyo dawladda kale oo dhanka gobolka ah dawladuska military ee Algeria iyo Ruushka maanta sida wada jirka u sameeynaan iyo qodob kale oo xiiso badan ayaan qaybtan ku falanqeynaya soo dhawaada markale ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormareynaa xogta ku saabsan laba diyaaradood oo ah nooca gantaalada nuclear ka xambaara ee dalkaasi Ruushka ayaa dul heehaabay hawada badda Pacific-ga iyadoo Mareykanka uu sheegay diyaaradahaasi iyo dhaqdhaqaaqooda inay ka warqabaan xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in hadii ay ku guuleystaan kuraasta labada aqal ee dalkaasi Mareykanka ay isoo horstaagi doonaan qorshaha madaxweyne Joe Biden ee ku aadan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine diyaaradaha gantaalada nuclear ka xambaara ee dawladda Ruushka gaar ahaan nooca loo yaqaan TU-95 ayaa waxa la sheegay muddo 12 saacadood inay dul heehaabayeen badweynta Pacific-ga taasoo kaanta walaac badan inay ku abuurmaan dawladda dhanka gobolka badweynta Pacific-ga marka la eego marka waa bad u dhaxaysa dalalka Aasiya, Australia iyo sidoo kale dalka Mareykanka waxana badweynta Pacific-ga qayb ka tahay lagdanka ama loolanka adag ee u dhaxaya Mareykanka iyo sidoo kale dawladda Ruushka ee bariga fog sidoo kale Japan ayaa qayb ka ah iyo labada Korea waana badda ugu weyn badaha adduunka oo dhan marka la eego waana taasi mid keenaysa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka dhacaan dawladda military laga sameeyo maraakiibta dagaalka ee dawladda badan halkaasi ay yimaadaan waa badweynta Pacific-ga Duulimaadka labadaani diyaaradood ee xambaari karaya madaxyada nuclearka waxay ku soo aadeen xilli ay cirka isku sii shareereysay xisadda ka dhalatay dagaalka Ruushka ee dalka Ukraine iyo iskahorimaadka uu la galay dalalka reer galbeedka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dawladda Ruushkana waxay sheegtay in labadaasi diyaaradood ay galbiyeen diyaaradaha MiG-31 loo yaqaano, waxaana lagu shubay shidaal aad u badan intii hawada ay ku guda jireen ee duulimaadka, waana mid ka mid ah soo bandhigidda awoodaha diyaaradaha dagaalka ee dawladdaasi Ruushka. Waana nooc ka mid ah dhoolatus aan sidaasi u sii badneyn oo la sheegay in lagu sameeyay diyaaradaha xambaara nuclearka waxaana lagu tilmaamay howlgalkan inuu yahay mid hore loo sii qorsheeyay iyadoo labada diyaaradood ay ku duuleen hawada sare ee biyaha caalamiga ee Pacific-ga iyadoo la raacayo xeerarka dhanka hawada ah wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ma aysan cayimin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in duulimaadyadaasi la sameeyo laakiin duulimaadyada diyaaradahan ayaa waxa la sheegay sidoo kale inay aad ugu dhawaadeen xeebaha dalalka Japan iyo Mareykanka falcelintii ugu horeysay ee ka timaada xukuumadda Washington waxay ka timid taliska amniga ciidamada cirka ee dawladda Mareykanka waxaana ay sheegeen in raadeerada ciidankooda ay qabteen laba ka mid ah diyaaradaha nuclearka xambaare ee dawladda Mareykanka gaar ahaan nooca TU-95 liiraahdo kuwaas oo la sheegay inay ku dhawaadeen meel u dhow xeebaha gobolka Alaska ee dalka Mareykanka taliska dhanka waqooyiga ciidamada Mareykankana dhankooda waxay sheegeen in labadaasi diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay in ay ku hareen hawada caalamiga ah isla markaana aysan soo gelin hawada dalalka Mareykanka iyo Canada kaliyana ay isticmaaleen hawada caalamiga ee loo ogol yahay in diyaaradaha ay isticmaalaan waana xeerar u dagsan dawladaha adduunka aagaga aqoonsiga ee difaac cirka ee loo yaqaan ADIS waa aag ay maamusho hawada ay maamulaan militariga hal ama dhowr dawladood oo ka baxsan hawadooda qaranka si ay u helaan waqti dheeraad ah oo ay kaga jawaabaan haddii ay dhacdo in dhaqdhaqaaqyo colaadeed halkaasi laga sameeyo aagaga difaaca ee gobolka Alaskana waxa la sheegay inay ku fidsan yihiin qiyaastii ilaa iyo 320 kilometir oo dhanka xeebta ah sidaas daraadeed diyaaradahan gantaalada nuclearka xambaare ee dawladda Ruushka ayaa la sheegay in muddo 12 saacadood halkaasi ay dul heehaabayeen iyaga oo la sheegay inay sahmin ay sameeyeen waxana ay qayb ka tahay bandhigga awoodaha kala duwan ee dawladdaasi Ruushka waxa ay kaloo ku soo aaday iyadoo Ruushka oo 4 gobol ee dalka Ukraine ka tirsan la sheegay in la geyn doono hubka nuclearka si halkaasi loo difaaco maadaama ay ka mid noqdeen gobolada kala duwan ee dalkaasi Ruushka waxa kale arrinta ay ku soo aaday xilli dawladusi military ay sameeyaan ee wadamada gaashaanboorta NATO taasi oo qayb ka ah dawladuskaasi in lagu toobarto diyaaradaha dagaalka ee dawladda Mareykanka ee B-52 loo yaqaano oo ah diyaaradaha qaraxyada fulin karaya waxyaabaha ka soo kordhay guud ahaan macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah markaan waxaan eegaynaa xogta ku saabsan Mareykanka oo qaaday talaabadii ugu horeysay oo kaga jawaabaya go'aanka OPEC Plus
madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la qorsheynayo in la fasaxo ilaa iyo 15 milyan oo fuusto oo shidaal ah in laga soo saaro goobaha kaydka shidaalka ee dalka Mareykanka taasi uu doonayo inuu kaga jawaabo talaabadii dhawaan ee qaadeen ururka ku buhubay dalalka soo saara shidaalka ee OPEC Plus loo yaqaano kuwaas oo go'aansaday in marka la gaaro bisha November hoos in loo dhigo wax soo saarkooda dhanka shidaalka Madaxweyne Joe Biden waxa kale oo uu sheegay sidoo kale inay jiraan talaabooyin lagu kordhinayo shidaalka Mareykanka uu iibgeeyo marka la gaaro xilliga qaboobaha. Joe Biden haatan maamulkiisu waxay isku dayayaan inay xakameeyaan sicirka shidaalka ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo in Mareykanka ay ka dhacaan bisha November ee soo socota. Mas'uuliyiin magacooda qariyay ayaa u sheegay wakaaladaha wararka gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP in madaxweyne Joe Biden uu qorsheynayo inuu shacabka u la hadlo si uu faahfaahin u kaga bixiyo qaabka loo marayo soo saarista shidaalka dheeriga ah ee ku jira goobaha kaydka ee dalkaasi Mareykanka. Bishan Oktoobar, kulan ay yeesheen dalalka ku buhoobay ururka OPEC Plus oo hormuud ay u yihiin Sacuudiga iyo Ruushka, waxay ku heshiiyeen in ilaa iyo 2 milyan oo fuusto maalintii in hoos loo dhigo shidaalka ay soo saaraan dalalkani marka la gaaro bisha November ee soo socota. Talaabadaasi aad waxaa kaga carowday Mareykanka waxaana saameynay ku yeelatay xiriirka dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka waana taasi midda keenaysa in Biden hadda go'aankaani uu qaato bisha Novembarna jawaab noocaasi uu bixiyo faa'iido ayaa Mareykanka ka soo galeysa dhaqaalaha tirada badan ee uu ka heli karaya shidaalkaas laakiin keydkiisi ayaa banaanka ku soo dhacaya Mareykanka ururkan waxa uu ku eedeeyay inay u janjeeraan dhinaca iyo Ruushka isla markaana go'aankooda uu ku saleysan yahay arrimo siyaasadeed iyo inuu dalkaasi Ruushka ka faa'iideysanayo. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Sanadka Mareykanka Robert Menendez ayaa maalintii shalay waxa uu ku baaqay in la hakiyo dhammaan iskaashiga Mareykanka uu la leeyahay dalka Sacuudiga. Menendez waxa kale oo si xoogan u muujiyay sida Mareykanka uu kaga carooday talaabadii Sacuudiga uu qaaday ee fursada dhaqaale lagu siiyo dalka Ruushka. Bayaan uu ninkan uu soo saaray ayaa wuxuu ku baaqay inaan waxba laga iibin dawladda Sacuudiga isla markaana la joojiyo iskaashiga dhanka amaanka ee ka dhaxeeya Mareykanka iyo Sacuudiga marka laga reebo arrimaha lagama maarmaanka ee danaha u ah dawladda Mareykanka laguna difaacayo qaranka dalka Mareykanka. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa in ka badan 70 sano waxa ka dhaxeeya iskaashi dhinaca amniga iyo heshiisyo dhanka ganacsiga hubka la xiriira. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Sanadka Mareykanka wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Demokraadiga waxa laga soo doortaa gobolka New Jersey waxaana wacad uu ku maray inaanu taageeri doonin nooc kasta oo iskaashi ah oo lala yeesho xukuumadda Riyad ilaa inta Sacuudiga dib u qiimeynayo mowqifkooda ku aadan dagaalada ka soconaya dalka Ukraine waxaana hadalkiisa uu sii raaciyay intaas ayaan ugu filan sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta soo aragtidaada ku reeb lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay Diyaaradaha dagaalka ee dawladda Iran waxa mara looga la'yahay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine eedeymo kala duwan ayaa loo jeedinayaa heer waxay gaartay in qalamada midoobay kulan degdeg ah arintaas ay ka yeeshaan kadib markii codsi uu ka yimid Faransiiska, Mareykanka iyo sidoo kale dawladda Britain Diyaaradan ayaa waxa la sheegay markii laga yimaado inay duqeymo fulinayaan sidoo kalena in iyaga kaligood ay isqarxinayaan waana taasi mid kaanta in xarumo badan oo korontada laga soo saaray lagu qarxiyo dawladda Ukraine walaa xoogan ayaa arintan ay ka muujinaysa waxaana Ukraine ay weysay gabi ahaanba dalab ay u jeedisay Israa'il ee ahaa in nidaam difaaciyo ay isaga difaacdo diyaaradahaas la siiyo maadaama Israa'il ay sheegtay in iminka diyaar aysan u hayn in hubkaasi ay gaarsiiso dalka Ukraine laakiin wasiirka gaashaandhiga Israa'il waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga dalalka reer galbeedka ee ku aadan arrimaha Ukraine ka dhacaya Dhinaca kalena dawladda Malaysia gaar ahaan ciidanka booliiska ee Malaysia ayaa xaqiijiyay in wali ay sii socdaan baaritaan lagu sameynayo unug la sheegay inay afduub ay u geysteen qabiir u dhashay Falastiin kaas oo dhanka tiknoolajiyada aad ugu takhasusay afduubkaasina wuxuu ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia waxa la rumaysan yahay in afduubkaasi ka dambeeyeen xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'il ee Mossad inkastoo dad badan la soo qabtay haddana saraakiisha booliisku waxay shaaci ka qaadayaan in wali baaritaanna ay soconayaan taliska ciidamada booliiska ee magaalada Kuala Lumpur ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan baaritaanada dad la tuhmayo inay door ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee afduubka ajaanibta ee ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Malaysia Algeria iyo Raashka maanta waxa uu bilaabanayaa dhoolatus military oo ka dhacaya biyaha Mediterranean-ka dhoolatuskaasi military muddo 4 maalin ayuu socon doonaa ciidamada badda ee dawladdaasi Algeria ayaa ka qayb galaya dhoolatuska inkastoo si cad aanan loo sheegin in dhoolatuskaasi qayb ay ka noqon doonaan dawlado kale oo ajaanib ah
bishii Sebtembar ee la soo dhaafay maraakiibta dowladda Ruushka ayaa gaaray qaybo ka mid ah dekedda dhanka bari ee dalka Aljeeriya ku taala ee Jijel la yiraahdo sidoo kalena halkaasii dowladus military ayaa si wada jir ah u sameeyeen November 2022kii maraakiibta dagaalka ee labada dowladood ayaa sidaani oo kale biyaha Mediterranean-ka dowladus military ka sameeyay sanad ka dibna waxay doonayaan hadda in dowladuskaani ay sameeyaan iyadoo 4 maalin dowladusku u socon doono dowladda Turkiga waxay shaaci ka qaaday inay diyaar u tahay inay ka caawiso dowladaha gobolka sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya iyadoo wada hadal la marayo madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidaasi sheegay maalintii shalay waxana uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu wada hadaladaasi ku qabto gudaha dalka Turkiga waxana uu hadalkan jeediyay kadib markii telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Ukraine dhigtiisana uu ku dhibciyay in diyaar uu u yahay inuu la hadalsiyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin si dagaalka loo soo gabagabeeyo muddo sanada ka tirsan Hamas mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ayaa gaaray dhulka Syria Hizbullah ayaana lagu waramayaa inay door weyn arintan ay ka ciyaareen xubnaha Hamas ka tirsan waxa kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Syria Bashar al-Assad xubnahaasi waxa hoggaaminayay ku xigeenka Hamas ee marinka Gaza Khalil al-Hayy ninka lagu magacaabo maalintii shalay ayaana socdaalkooda markii ugu horeysay ku gaareen gudaha dalka Syria muddo sanada kadib waxa xubnaha Hamas ka tirsan oo Syria gaareen ugu dambeeyay 2012kii Iran waxa ay dowladda Ukraine ay weydiisay inay soo bandhigto cadeymo muujinaya in diyaaradahooda dagaalka qayb ka yihiin waxa ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine gaar ahaan qarxinta xarumaha korontada ee kala duwan Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iran Hussein Amir Abdullahin ayaa sidaas sheegay maalintii shalay Arbaca ahayd waxana uu sheegay in Ukraine looga baahan yahay in banaanka ay keento dokumenti walba ama cadeyn walba oo muujinaysa in Ruushka uu isticmaalayo diyaaradaha droneska ee dowladdaasi Iran gaar ahaan dagaalada hadda ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa naginta anigoo mar cadde ayaa kula wadaagaya falanqayntan